waxa ay ahayd maalin taariikhda dadka muslimiinta ah bogeeda ku qorantay kadib markii koox hubaysan ay xoo ku galeen masajidka xurmada leh ee Makkah al Mukarrama masajidka xurmada leh ay weerar ku soo qaadeen waxa ay masajidka ku dhex dileen dad xujaaj ah waxaana meedadkoodii ku gureen eelka barakeysan ee uu ka soo burqado biyaha Zamzamku markii dambana waxa ay kacabada barakeysan ka siibeen ama ka qaateen dhagaxa madow ee xajarul aswad ka loo yaqaan waxaana dhagaxaasi kacabada kala maqnaayeen muddo ku siman 22 sanadood dhamaan dhacdooyinkani waxay dhacayaan ahdigii dawladdi Cabaasiyiintu ay haysay talada dadka muslimiinta ah waqtigaasi waxa talada hayay khaliifki Cabaasiga ahaa al-Muqtadir billah bin al-Mu'tadid weerarkan waxa soo qaaday oo xaramka ku soo duulay koox Shiica ah oo isku magacaabay al-Qaraamida qaraamidadu waa koox habaar qabayaal ah oo kamid ah kooxda Shiicada Ismaaciliyiinta kuwaas oo xasuuq foolxun u geystay dad badan oo muslimiina oo gudanayay waajibaadka xajka waxa uu ahaa weerar lama filaan ah oo ku habsaday masaajidka xurmada leh ee Makkah al-Mukarrama ku yaala oo ah qiblada dadka muslimiinta ah iyo goobta qof kasta oo muslim ah qalbigiisu u soo buhuliyoobo ama uu jecel yahay in uu mar un cagaha dhiga hadii aanu hore u arag waxa hadaba isweydiin leh waa ayo kooxdan loo yaqaano al-Qaraamida sidee ugu suurta gashay in ay awoodooda ku fidiyaan dhulweynaha Iraq dhulka Shaam iyo guud ahaan jasiirad lamooda shibhu jasiirad al-Arabiya iyaga oo ugu dambeyn soo gaaray Makka al-Mukarrama oo saaran ama dacalka ku haysa xeebta badda cas oo u jirta waxaan ka badnayn 14 mayl oo u dhiganta 66 kilometir markii uu dhintay Imaam Jaafar al-Sadiq oo ahaa imaamkii lixaad ee Shiicada waxa safka Shiicada ka dhex dhacay dildilaac iyo inay u kala jabeen laba qaybood qaar kamid ahay waxa Ismaaciil bin Jaafar u magacaabeen imaamkii toddobaad ee Shiicada waana kooxda la baxday Ismaaciiliyada garabka kalena waxa ay imaamkii toddobaad ee Shiicada u caleema saareen Muusa bin Jaafar waxayna ahaayeen kuwa aqlabiyadda ah ee tira ahaan badan Shiicada waqtigan si kale hadii aan u sheegnana waa kooxda lagu magacaabo Ithna Cashariyada khilaafku halkaasi ayuu ka soo bilaabmayaa oo ay Shiicadu waqtigaasi laba garab kala noqdeen Abu Dahir al-Jinabi al-Qurmudi waxa uu warqad u soo diray khilaafkii Cabaasiga ahaa ee al-Muqtadir billah waxaanu ugu hanjabay arrimo badan waxa uu ku yiri haddii aad doonayso in aad nabad gasho waa inaad xilka isaga degtaa oo aad waliba xukunka ku wareejisaa qaraamidada reer Basra oo Iraq ah taasi waxa ay keenaysaa in adiga iyo dadkaaguba aad nabad gashaan sidoo kalena ay waliba nabad galaan muslimiinta sunniga ah ee riciyada ah oo la nabad geliyo maalkooda iyo dhiigoodaba warqadaasi khaliifkii Cabaasiga ahaa kama uu jawaabin waanu yaraystay isaga oo aan waxba ka soo qaadin kooxda qaraamidada ahayd ee reer Iraq aad bay arrinkan uga xumaadeen waxa ayna urursadeen ciidan xoogan iyaga oo doonayay inay weerar ku qaadaan khaliifka Cabaasiyiinta arrintaasi waa uu ka warhelay khaliifkii Cabaasiyiinta al-Muqtadir billah waxaanu urursaday isaguna ciidan xoogan oo u difaac ka galay meelo badan oo u joogay inkasta oo aanay labada ciidan isku dhicin haddana khilaafku irka ayuu isku shareereey waxaana ciidankaasi Cabaasiyiinta ahaa xarun ka dhigteen Kuufa Basra iyo Baqdaad oo dhammaantood ah magaalooyin ku yaala waddanka Iraq Imaam Ibn Kathir ilaahay ha u naxariistee isagoo ka warramaya qaraamidada waxa uu ku sheegay kitaabkiisa Al-Bidaaya wal-Nihaaya sidan sanadku markuu ahaa 317kii Hijriyada waxa soo baxay Abu Dahir Al-Qurmudi iyo ciidankiisi waxay yimaadeen magaalada Makkah maalintii 8aad ee bisha Dhul-Hajj oo loo yaqaan maalinta Tarwiya oo xujaajtu ay gudanayeen waajibaadka xajka ayuu weerar ku qaaday xajkii wuxuuna laayay xujaajtii isagoo aan u aabayeelin Abu Dahir wuxuu fariistay albaabka Kacbada isagoo hareerihiisa lagu gowracayo dad muslimiin ah oo aan waxba galabsan oo gudanayay waajibaadka xajka waxaanu lahaa aniga ayaa ilaah ah ilaahay wuxuu abuuraa khalqiga aniguna waan mariya oo aan laaya hadalladaasi markii uu lahaa dadkii waxay cabsidii ku dhageen daaha Kacbada arintaasina waxba umay tarin ee meeshii lagu qabqabtaba waa lagu dilay dadkii xujaajta ahaa ee gudanayay waajibaadka xajka kadibna habaar qabe Qurmudi wuxuu faray ciidankiisi in meedadka lagu guro ceelka Zamzamka dad badan oo kalena halkii ay ku nafbaxeen ayaa lagu aasay kadibna waxa uu dumiyay barandihii ama goobtii uu ka dhisnaa ceelka Zamzamku waxa kale oo uu furay in la soo dumiyo albaabka Kacbada wuxuuna ka siibay daahii madoobaa ee Kacbada isagoo jeexjeexay waxaanu u qaybiyay ciidankiisi kadibna nin ayuu faray inuu soo jabiyo majaroorka Kacbada hase ahaatee dhulka ayuu ku soo dhacay waanu dhintay kadib ninkani waxa uu amar ku bixiyay in la soo furo dhagaxa madow ee loo yaqaan xajarul aswadka dabadeedna nin ayaa dhagaxii soo fujiyay isagoo leh meeye shimbirihii kooxaha ahaa aaway dhagaxaantii kululayd ee ay daadinayeen ee lagu difaacay xaramku Abu Dahir al-Qurmudi iyo ciidankiisii waxay qaateen
dhagixii madooba iyo xoolihii ay ka dhaceen xujaajtii gudanaysay waajibaadka xajka. Habarqabahani waxa uu ku xadgudbay bishii xurmada lahayd ee Dhulxaj, waxa uu ku xadgudbay dhulkii xurmada lahaa ee Baytullaahi al-Xaraamku ku yaalay, iyo sidoo kale dhiiggii xurmada lahaa ee dadka muslimiinta. Dhammaanba intaasi ayuu ku xadgudbay. Markuu laabtay, waxa ka daba tagay amiirkii magaalada Makka isagoo bixiyey xoolihiisii oo dhan si uu dhagaxa meeshiisii ugu soo celiyo, balse waa uu diiday ninkan hogaaminayay kooxda Al-Qaraamida. Ninkii hogaaminayay kooxda Al-Qaraamida amiirkii Makka ka tagay waa uu la dagaalamay, waana la jabiyey ciidankii amiirka, waana la dilay isaga iyo qaar badan oo ciidankiisii ka mid ah. Ninkii Shiiciga ahaa ee weerarkan hogaaminayay sidaas ayuu ku qaatay dhagaxii midoobaa ee Xajarul Aswad, waxaana la maqnaayeen muddo 22 sannadooda. Xilliga ay boobka iyo xadgudubka ku sameeyeen magaalada Makka waxay ahayd mowsimkii xajka, lamana filayn in dad sidaas wuxuush u ahi ay ku xadgudbayeen masaajidka xurmaysan. Sidoo kale waxay ahayd xilli dowladda Cabaasiyiintu ay ku jirtay qalalaaso siyaasadeed iyo madaxtinimada oo laysku haystay. Sannadkii 399 Hijriyada ayay kooxda Al-Qaraamida soo celiyeen dhagaxii madoobaa kadib markay haysteen 22 sannadood. Dad badan ayaa isku dayey inay ka soo celiyaan dhagaxa madow, balse way diideen iyagoo mar walba odhanayay amar baan ku qaadanay, amarna waanu ku soo celinaynaa. Qaraamidadu waa koox ka mid a shiicada kuwaasoo imaam ka dhigtay Ismaaciil binu Jacfar, sida aynu xagga hore ku soo xusnay. Waxa kale oo loogu yeedhaa baadiniyiin sababtoo ah waxay rumaysan yihiin in qur'aanku leeyahay fasir muuqda iyo fasir qarsoon. Fasirka muuqda waxaa yaqaana duqamada oo keliya ay yidhaahdeen, halka fasirka qarsoon ee tafsiirka qur'aanka kariimka ahna ay yaqaanaan oo keliya dadka caqliga lehi sida ay aaminsan yihiin. Qofka aqoonta u leh fasirka qarsoon waxay sheegeen waxaa ka dega axkaamta shareecada sida salaada, soonka iyo xajka, qofkaasina wuu raaxaystaa. Waxayna daliishadeen aayado ay beddeleen macnahooda, sida aayadda odhanaysa wayadacu canhum ishrahum walaglaala latii kaanat calayhim, oo macnaheedu yahay wuxuu ka dejinayaa culayska iyo xadhkaha korkooda ahaaday. Waxay yidhaahdeen kooxdani kuwa jaahilka ahina waa kuwa ay aayaddani khusaysa, ay yidhaahdeen iyagoo soo qaatay aayadda qur'aanka kariimka ah ee odhanaysa faduriba baynahum bisuurin lahu baabun, oo macnaheedu yahay waxa la yeelay dhexdooda derbi. Shayaadiintaas ujeeddadoodu waxay ahayd in ay shareecada meesha ka saaraan oo dadku ay noqdaan mulxidiin iyo gaalo. Ibnu Kathiir Ilaahay ha u naxariistay wuxuu yidhi sababta ku kaliftay inay muslimiinta laayaan waxa weeye iyagoo ahaa gaalo munaafiqiina oo mulxidiin ah, waxayna la mid ahaayeen faatimiyiintii xilligaas ka soo ifbaxday waqooyiga qaaradda Afrika oo aasaasay dowlad xoog weyn oo ka talisa dalka Masar iyo badiba dalalka waqooyiga qaaradda Afrika. Kooxda Al-Qaraamida waxay rumaysnaayeen madhabka lagu magacaabo Masdak, sida Ibnu Al-Jawzi uu ku xusay kitaabkiisa Al-Qaraamida. Masdakna waa nin Majuusiya oo rumaysnaa sinada iyo in dumarka la wadaago, waana meesha asal ahaan ay ka soo jeedo shuuciyadii hantiwadaaga ahayd. Waxay kale oo ay rumaysnaayeen caqiidada loo yaqaano xuluulka, isku milmidda Ilaahay iyo makhluuqaadkiisa, waana sababta ninkan habaarka qaba ee Abu Daahir Al-Qurmudi uu u lahaa aniga ayaa Ilaah ah, wixii uu abuuray Ilaahay ayaan aniguna burburiyaa oo aan mariyaa.